kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe ee telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad daawadayaal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxaa laga daafuray kulanka saxaafadda ee Soomaaliland. Taliyaha cusub iyo taliye ku-xigeenka booliiska ee Soomaaliland ayaa xilkii la wareegay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaribka ah ee waddan mudane xilsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu sheegay talada dalka ugu sarreysa in ay military la wareegeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo weerar afka ah uu ku dhex maray kulankii loo qabtay saxaafadda Soomaaliland. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan waxaa la saadaalinayaa inuu hoos u dhac ku yimaado dalanka beeraha ee waqooyiga waddanka Kuuriya. Dadka aanu jecelnahay ee hawada naga daawanayo, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadii wararka caalamka kuwoodii igu doorka roonaa. Qodobada iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, ku soo dhowaada Qatar xayeysiisa.